gudoomiyaha gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali ayaa maanta waxa uu kulan ula qaatay iskuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ee ka hawlgala gobolka awdal. Kulankan bilaahay wada qaataan maamulka gobolka awdal iyo iskuduwayaasha laamaha dowladda, waxaana kulankan uu ka qabsoomay xafiiska barasaafka gobolka awdal. Markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday, wax warfidiyanka uga warbixiyey barasaafka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali isagoona mid mid u dul istaagay qodobada la isla qaatay. Hawsha gobolka taalla waa badan tahay, laakiin afar qodob baan isla qaadanay. Kow, adkeynta isku xidhnaanta iskuduwayaasha iyo xafiiska gobolka. Laba, in ay wasaaradaha heer gobol ka helaan miisaaniyadda heer qaran wixii ay ku leeyihiin, oo hadday tahay hirarkii ay wax ku leeyihiin shidaalada stationeriga iyo ay miisaaniyadda ku leeyihiin wasaaradahooda inay qaybtooda helaan. Saddexaad, in la dardargeliyo shaqo maalmeedka wasaaradda xafiiskiisa dardargeliyo, oo sanad cusub baa soo socda, sanadkii hore wixii ka dhinnaa siduu u dhammaystiri lahaa. Uu qabto howlaha. Ta saddexaad, in wasaaradda aan haysan xafiisyo amba gaadiid laga howlgalo sidii ay u heli lahaayeen, taas oo macnaheedu tahay in miisaaniyadda loo wada diyaargaroobo sanadka 2019-ka, in wasaarad kasta wixii ka dhiman ee gobol ay gudbisato. Insha allah bilahi kariim waxaan filaynaa wax ka suuragalaan. Haddii wada suuragalaan wuxuunba ka suurageli, laakiin inkastoo aynu dalka ognahay dhaqaalaha iyo xaaladda maanta jirta, haddana in laga howlgalo sidii loo heli lahaa wasaarad kasta wixii ka dhiman, haddii xafiisyayihiin iyo haddii gaadiid yihiin iyo haddii kharashka leeyihiinba. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali waxa uu farin wacyigelin oo ku saabsan duufaano la sheegay inay kusoo fool leeyihiin deegaanada xeebaha u diray dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Yaa ka hortaga aafooyinka sida naga soo gaadhay, waxaan ku wacyigelinayaa dadka xeebaha, degmooyinka xeebaha iyo tuulooyinka ama deegaanada xeebaha inay ka taxadiraan duufaano la sheegayo inay kusoo fool leeyihiin deegaanada, oo meelaha daadadka ama meelaha u nugul iyo cidda u nugul sida caruurta iyo dumarka iyo xoolaha laga durkiyo, meelaha laga baqayo inay ama daadad maraan ama dabeylo waxyeelaan, in arrinkaa laga digtoonaado. Mar labaad baan ku celinayaa, taymkuna adigu dee Ilaahay baa og, laakiin kolleyba in uun la taxadiro oo laga guuro annaga kolleyba degmooyinka iyo la xidhiidhna iyo dee deegaanada. Haddana waxaanu dadweynaha ku nool xeebaha gobolka ka tirsan ugu celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay taxadir sameeyaan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga Star TV, Borama.